كوي واحد بحيي إلهي دمي قوله هدافو دمي قوله تكون إلهي هدافو وحي الله عرين إلهي وبركيه وحي الله بحيي إلهي وأقبله قفي ربين وحب بحيي وحبانا هيسان إلهي وقعنسي وحق ليه كي ربين وحب بحانا ربي قاني قفر حلم فيها كتو سيني كان مسكين كانوا سيئي العديك ليه وباحاني مساكين وده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وطولة يا قدقي مكسر توقتان ورقائي يبين حديثي يسوم الدقاق يا تقودين تقودين كنا هذين ومغال كي لغاب يا كي كوبا دو صعلا يا أنا عدو إنك حنوسين يا أمويل كدان يلا الله هاي مدح لغاك راعي مدح لتشبيه يا سوماليين إن منك سوماليين انت قفتين مدح لكي تشبيه قدون تاوفاش كاي لدعين مغال كي انتي horay u daawatay de muqaal karo waad daawatay kana kiibu daba salaa horay ee isbitaalka ma joognaa isbitaalka wuxuu ku yaalaa magaalada Nairobi gidigii saaxib ayaa meesha toogtay aad badmaa santiin muqaal karo cidii daawatay ka way fahmaysaa cidii aan horay u daawana halkan kala qabsato ee waxay la joog walaalka binaadeerkii ninka wadaadkii dhankaga bay taagan ee waxaan rabnaa in la wadaago xogaha lacag waa soo dirsateen ama lacag loo soo diray أنت أنا معك ترقب بين نيك أنا أخذ حوية لا وأقوم عافي ما بقى سبتال معك بالقوية شيء لقود أوي معك ربنا بين غطي تدخل كل شيء هيك هذا وبنك الوعي الصومالي مو ده شيء كل شيء لكن لفلا فات الرزق على قرابة هذا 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 سكنت يلا ضيع حقا أبو كل شيء ولا قد ما ديو الصومالي أبو صادف تي أنا العاد صادف تي قد ما تكين ولي مو صعب waxaan lacagta lagu leeyahay wali iyo tan soo gaadhay inaan idin sheegno markii hore baahida inay naga hadhayeen wali lagu dhigtay inaan idin sheegno gidigii saaxiib ayaa meesha toogtay mar kale soo dhawaada waxaan kala hadalnaa ku sugnahay mar kale hadaan idin sheego magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya ee isbitaalku yaala halkaas uu ninkaasi yaala muddo afar bilood ku dhow hadal meesha jiifa koomis kaga jira far buu dhaqaajinayaa maantii hore walaal far buu dhaqaajinayaa hadda ilaalo ku dhaqaaqay sunni aad baa uu xogaa nuxsanaya alxamdulillaah rabbil caalamiin in wada dhaqaaqo oo moogtay luguisa ku salaam ilaahay ma ka rajaynay rabbiga qariga ka furan kaaga qorsheeya bishii ibraahim ku jiray hoggaaminaysay wax soo ilaahay samaystay hoggaamin leeyahay xoolaha ilaahay uu samaystay hoggaan buu yeelay dadka hoggaan buu yeelay bilihiisa hoggaan buu yeelay maalmaha ilaahay samaystayna hoggaan buu yeelay waa bishii ilaahay hoggaaminaysay bishii khayrka waa bishii sadaqada la bixiyay la ilaahay jiray bishii ramadaan ku jiraan waxaan ku codsanaynaa barta inta joogtay inaad u ducaysaan ducada qura kaga tagiine wax bixin inaad ugu dartaan gidigii saaxib ayaa soo dhawaada xasan uu abdullahi shaqsanuhu waad mahadsantahay walaalkii iga reey waa sidoo u sheegay walaalaha muslimiinta iyo dadka muslimiinta ee waan idin salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib sidaad u jeedaan buu wiilkan oo nadeer u ahay aadan cadow hirmooge muddo afar bilood ku dhow buu meesha yaallaa xaaladiisuna waa iska xun tahay runtii waxaa weeye nin iska xanuunsan lacag badanna waa lagu leeyahay oo lix milyan gaadhayso walaalihii tabarucaadka bixiyey ee muslimiinta ahaa lacag hal milyan iyo boqol iyo toban kun ah yaan ka haynaa oo u dhiganto kow iyo toban kun oo doolar kow iyo toban kun iyo boqol doolar u dhiganto yaan idan ka haynaa lacag waxaa lagu leeyahay lix milyan gaadhayso lacagta inteedii kale waa lagu leeyahay waxaan walaalaha ka codsanaynaa muxsiniinta ee wax baxsado inaad lacagtaa naga bixisaan wiilkan hadda muddo afar bilood ku dhowo meesha yaalla dhinac buu dhaqaajinhayaa maalinkii hore hal faray buu dhaqaajinhayay hadda laakiin dhinac buu dhaqaajinhayaa lug iyo gacanta midigta iyo lugta midigta buu dhaqaajinhayaa dhinaci kale weli wax dhaqaaq iyo wax ma garanaysaa nuucnuucsi laguma hayo welina dawadiisi iyo isbitaalkiisa way sii socotaa oo xaalkiisa weli fari kama qodno walaalaha muxsiniinta ee wax la soo baxay iyo kuwa aan wax la bixinbo marka koowaad horta waan idiin ducaynaynaa ilaahay ha idan barakeeyo wax khayr qabo oo bedel khayr qabo kii wax la baxayna ilaahay bedel khayr qabo ha siiyo kii aan wax la bixinna wuxuu baxsado ilaahay ha siiyo waxaan walaalaha ku codsanaynaa lacagtaa badan baa nalagu leeyahay waxaan idan ka codsanaynaa walaalayaalow lacagtaa inaad naga soo bixisaan wiilkan isbitaalku u yaallaa muslimiintu u yaallaa walaalaha soomaaliyeed buu u yaallaa waxaan idan ka codsanaynaa tabarucaadkaas inaad nagu soo kaalmaysaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad allah sidii saaxib ayaa gidigii meesha joogtaan waxaa la hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo biyuhuna waxay socdaan meel gudan bay isugu tagaan hadalka aan meesha u taaganahay aan runa idiin sheegno waa kaa sheekhu idiin sheegay aan wadaadku idiin sheegay aan cabdillaahi idiin sheegay dee ninkan isbitaalkaas u yaalla jidib ama faash ama gudin saad u garanay sida madaxa lagala dhacay halkaasuu yaallaa
لعق بدن بعلو ويا شيء وستالف لوك ده ويا لغيا شيء لعق تاع سوالي بعلو صوب بندق نيري بحيان وسوالي ولا يكسيني وحلا بحيم سنين تاع وقال كده وكيل بعد يا بني رمضان سو جلي سي كه كان مغلق هرب بهني لعق بعلو هلاي من دلك شو جاي من بيفك شري بعدي تبقى صوت لين سوالي تلفون فيها تفوشة magacay waa Cabdullaahi Cismaan geer lisan horey bay idin ku sheegay taleefoonka iguna waxa weeyaan 07-22-29-3996 lambarkaygu waxa weeyaan 22-29-3996 waa Cabdullaahi Cismaan geer le markaad lacagta soo dirtaan waxa idin soo baxayay Cabdullaahi Cismaan geer le wuxuu kaloo leeyahay baahinta mpesada ee kenya uu leeyahay qofkii mpesa ahaan lacagta kusoo dirahayo wuu kusoo diri karaa walaalaha muxsiniinta waxaan mar kale ka codsanaynaa khayr allah idan siiyo aada baad u mahadsan tihiin mar horena waad noo gurmateen oo lacag hadda $11,000 waan haysanaa waxaan kaloo idan ku codsanaynaa walaalayaalow inaad noo soo dhammaystirtaan lacag badan baa nalagu leeyahay walaalaha unbaan ka warsugaynaa maxaa yeelay dadkii ninkan uu ka dhashay waa dad aan waxba haysanin oo faqiiriin ah oo ma garanaysa dhaqaale aan haynin muddo 4 bilood ku dhowna meeshu yaalla saan horaan bay idinku sheegnay marka walaalaha waxaan ka codsanaynaa ilaahay ha idan barakeeyo waxaad nagu tari kartaan walaalayaalow ku dal jooga iyo ku dibad jooga walaalaha soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa waxaad nagu tari kartaan inaad nagu tartaan assalaamu calaykum waraxmatullah wadda lacagta kaashka ee waddankan aanu joogay barakeysana ka yeliya way lacagtiisa marka dollar laga dhigo dollarka dadku aad wada gartaano lacagta soo dira dollar bay u badan tahay waa $11,000 oo dollar iyo $100 waa $11,000 iyo $100 lacagta ninka maga reebay lagu leeyahayna waa $60,000 ama waa $6 million baa lagu lahaa hadda $5 million baa lagu noqonaysaa waxa baaqa noqonaya intii meesha joogay dee maantii hore waxaan leeyahay $5 million baa lagu sheegnay ama $10,000 hebe kasta dollarka saxda lacagta way ku kordhisaa oo dhakhaatiir baa u yimaada oo sarir buu jiifaayo meel baa cuntada laga siiyaa waxaas bilaash maaha waa lacag biiraysa saaxiibayaal gidigii meegsta joogtaan waxaan ka codsanaynaa oo si sharaf ku jirteen ka codsanaynaa oo si walaaltinimo ku jirteen ka codsanaynaa oo si soomaalinimo ku jirteen wax ka sharaf weyn lama garanayee anuu ka codsanaynaa ninka miskiinka ah ee koomada ku jira halkaa yaala aad u soo gudbataan wax yar ha kala xishoonina wax badan ha kala jaraysanina kuwii wax bixiya ilaahay dembigooda ha dhaafo dembiga waalidkooda ilaahay ha dhaafo waxay la hadhayna ilaahay ha u barakeeyo waxay la baxayna ilaahay ha u aqbalo qofkii rabay inuu halbaxo waxbaana haysan ilaahay gacantiisa waxa geliyo kii rabay inuu halbaxana rabbiga qariga ee qofka xinka ku toosiyay ninka miskiinka inuu siiyo cid kale u baahan ee masaakiina wadee ninkani haday sadaqa baxdo waa ninka ku bixiraa koobis ka jira halkaas iska yaala waxa laan wax loo geysan ma ooga waxa dhacaya duun ka jira ma ooga iska jiifa haday inagu soo soconayno waxa ninka xusan yahay walaalayaal qodobka hadduu nin yahay laba laga dhigay inaa caawisaan ugu bataan kidii marka taa meel taa joogta saaxiib ayaan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatuh muqaalka ugu badooyay fasalada waa saysaga anigu iga raabay ilaah lii cabdillaah meel joogay oo ninka adeegkii markay waalaadadka baan ahay waalaadkii adeegkii weeye dadka cad ku hayo ma jira halka la jooga ee la salaacsan telefoonka shaqada ku qoranna isagaa iska wax kala soo fadhiisan gudigii markaa waxaan leeyahay ilaahay ida barakeeyo ee wanaagga samaysana rabbi aan ka aqbalo assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatuh markale